adiga nafsadayda kaa jeclahay xarafka ka bilowda magacaaga markii aan maqlo jecel mooyee jecel mooyee naceeb cadowgayga ayuu ahaa saaxiibkayga iska daa qof waliba oo naf ku jirta dhexdeena ma qaado waayo waayo jecelku waa istixgelin istabis iyo isku tiirsanaan dadka isjecel way iska farxiyaan ee iska manaxiyaan way isdugaashadaan ee isma deershaan way isku hiloobaan ee isma hilmaamaan way isqadariyaan ee isma quurshaan